aad iyo aad uma mahadsantihiin haddii aad iskiin bara magacayga waa axmed maxamed xaaji waxaan ku dhashay magaalada muqdisho waxaan ku soo barbaaray gobolka iiraan markii dhaceen dagaaladii 2007 siyaasadooda bedelneed soomaaliya waxaa dhacday qof walba oo ku noolaa markaas in uu raadiyo waddadii uga badbaadi lahaa dagaalkaas waxaa ka mid ahay dhalinyaradii loo waday in dagaalkaas looga badbaadiyo in waddan kale la geeyo ama ay wax ka bartaan ama xataa ay uga badbaadaan inay qoray qaataan waxaa aaday waddanka Itoobiya 2008 bilaawgeedii markii aan sii socday waddanka Itoobiya anagu sii socdo Hargeysa waxaa ku kulannay wiil booliis ah maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ii waday meel lagu ciyaaro waxyaabaha kalafootooyinka ama qalaabaro godka af Soomaaliga sida loo yaqaano waa soo fiirsaday meeshii markaa imaaday habeenkii annagoo sheekaysanayno filmaan uu sidey ku saabsan waxyaabahan hadda dadka baro taekwondoga waxaa go'aansaday in waxyaabahan waa weydiiyey waxa dhahay wax Soomaaliya intee lagu bartaa Soomaaliya laga meelo dhahay maadaama burburiyey waxyaabahaas uu jiray laga meelo Soomaaliya waxa go'aansaday haddii suurta gasho markii aad tagay waddanka u socday Itoobiya inaad barto muddo 3 maalmood ka bacdi waxaa tagay Addis Ababa caasimadda Itoobiya wixii aan raadis u galay maadaama niyadeyda sayid u galeen waxay igu qaadatay inaan raadiyo 15 maalmood maadaama afkiina aan aqoonin waa taqaanin qof Soomaaliya oo dagaal lagala ordo meel la geeyey qof ku saacidayna uu jirin wax la yaqaanaa lagu saacidi karaa 15 maalmood igu qaadatay inaan raadiyo waxaa helay maalintii 15aad anigoo galay haddana meeshii haddana caqabadii igu horeysay xataa aanan dhigi karin dadka Soomaaliya markaas saa laga qabaa ma dhigi kara xataa hal iyo tababaro waxa la leeyahay xaggee u tababaranaysa waxaa ku qasbanaaday inaan dhaho macallinkii inaan joogaa rabaa inta inaan joogaa hayaa rabaa galabtii soo wii dhaho daarita xataa tababaran kartaa afkiisa ka yahay daarita xataa tababaran kartaa waxaan noqonayaa qofkii Soomaaliya oo rumaysan soo galo waa ogaaday qofkaas inuu yahay qof naga baxsan oo barnaamijkeena dhinac fiican ka arkay meeshii aska qoray maasha Allah wuxuu ahaa qofkaas ninkaan oo ahaa waxa la yiraahdaa waa master kayga waa Itoobiyaan warqinaha leena la yiraahdaa wuxuu igu caawiyay inuu ugu dhiirigeliyo inaan noqonaayo qofkii Soomaaliya ugu horeeyo meeshiisa soo galo asigoo markaas hadafkiisa ka ahaa Soomaaliya qofkii ugu horeeyo meeshiisa soo galo asigana magac uu tahay dadku wax baro laba nationality u noqdeen Soomaali iyo Itoobiyaan Soomaaliya hadii loo ana u joogo waxaa bilaabatay in aan training-kiga bilaabo anigoo caqabado yaryar oo afka iyo waxyaabahaas iyo diinta iyo waxyaabahaas kala kulmay haddana waxa igala weynaatay hamiga aan u qabay inaan waxaan ka gaaro waa waday adiga wuxuu i gaarsiiyay ilaa iyo in meeshiisa aan ka noqdo kabiir kabiirnimadaas waxa xataa ahayn midli magacaabo ma ahayn midli magacaabo ma ahayn anaa isku magacaabay subaxii markaa soo kaco meesha xaaqa waa 30 mitir oo square qof xaqi kara ma la gacnaha biyo kaagaraan dhib malaha laakiin waxaa ka muhiimsan adoona luuqad aqoonin dad luuqad yaqaan oo waddankooda jooga inaad la mid noqotid sawirkan hadda arkaysaan waxa waaye markii aan noqday kabiirnimada markaa bilaabay meesha gadaashida waa meesha wax lagu barto sawirkan waa markii lii sharciyeeyay kabiirnimada oo aan ka noqday labada sawir saasi kaliyeen sawirkan saddexaad asigana waxa u raacsaday waa markii kabiirnimada lii sharciyeeyay oo aan la yiri Ahmed Maxamed Xaaji Soomaaliya wuxuu rabaa noqdo laakiin Dinosaur World Taekwondo Club wuxuu ka yahay kabiir. Bas kabiirnimadeedii aska watay waxa u sii gudbay inaan noqdo Soomaaliya hadii aan u laabto even maxaa noqon kara horta kabiir bis ma noqon kara Soomaaliya waxa loogu baahanyahay kabiir 10 kabiir aad joogto maya Soomaaliya waxa loogu baahanyahay Soomaaliya waxa loogu baahanyahay dad bedeli karo waxyaabaha hadda ka jira sidii qof sports marka loo baahdo in lagu raadiyo qabiil in lagu raadiyo asxaab waxaas in la bedelo maadaama loo baahan yahay maxaa ku raadi karaa certificate maxaa ku raadi karaa qof adduunka laga yaqaan oo lugtiisa hadduu waddan kale taga xataa Soomaaliya aan dhayn in graduation lagu soo waday waxaa bilaabay in dagaal aan galo dagaal hadii waa wax dhib badan markaan waa markii ugu horeysay oo dagaal aan galo kulli baqdin baqdin waxba iga muuqato waxaa saxiixay xataa in wixii soo gaaro xataa familkayga in aan la socodsiinin oo wax caadi oo banaanka iga soo gaarin xataa dhigi karo si aan u noqdo qof dagaalamo hadhow even Soomaaliya dagaal hadii loo baahdo dagaalkii xabadda ma dagaal taekwondo hadii loo baahdo oo calankan in la qaado oo la dhex geeyo adduunka hadii loo baahdo ma aha wax lagu geyn karo graduation hadii lagu wadi karo mar hore lagu wadi lahaay waa wax waa wax qofkii loo wada graduation hadii lagu wada xataa asigoo risk ku galaayo oo ku dhimanayo
waxa go'aansaday riskigaas in Soomaalida maadaama ay hadda uga baqday barnaamijkaas anoon riski waxba ka baqayrin aqoon aan u leh inaad tago aad dhaw Soomaali ah waa tartamaa dowlad ala dowladdi Soomaali la ciyaarayso aan qoritoolku soo aadno waa la ciyaari kara sawiradan waa sidaas sawiradan aan u jeedin macallinkayga markuu arkay in amigeygu uu yahay in dad Soomaali ah wax baro wuxuu ii diray koorso la siinayay macallimiinta Itoobiya dadkan gaashiida jooga dhan waa macallimiin Itoobiyaan ah lama sii karo qof kale aan macallin ahayn macallimiintu ugu daray markaan arkayseen waxa ay waqti soo noqday waa soo noqday soonkayga wuxuu bilaabanay xilliga waa taqaan in soonku bilaabdo caalamiyadan wuxuu bilaabanay subaxii 1 saac ilaa iyo galabtii 12 saac kala joogsi ma laha waa taqaan in dad afrikaan ah qof cadaan hadana markii la arko sayda loo caalamiyay marka sawirkan macallimiintan waa macallimiin adduunka laga soo diray inay macallimiinta Afrika koorsooyin ay siiyaan si ardayda lama wada sii karo si macallimiinta inta loo dhiso ardayda ay u sii dhisaan sidaana ku galay sawirkan maalintaas ka bacdi waxay caddaatay inaan noqon karo macallin haddana macallimiintan waxay igu dhiirigeliyeen Soomaaliya maadaama barnaamijkan aanu ka jirin even haddii xataa inta Soomaaliya ku laabta markaas Soomaaliya ma joogin inay waxyaabo badan iga saacidi karaan oo ah Soomaaliya inay sarciyaan master markaan noqdo in ay igala shaqeyn karaan barnaamijyadan sawiradan aan u jeedin waxa waaye markii xagga la joogo Soomaaliya gudeedu sports wuxuu ka yahay wax ficil bis la sameeyo buug iyo qalin lagu bartaa imtixaan laga qaadaa dugsi sare ka gudbay jaamacada ugu gudbay ilaa international degree qaadanaysa master qaadanaysa sawirkan aan u jeedin waxa waaye first degree second degree labaas frame u hayo qofkan isinaayo waa shahaado howl karnimo waa siyaasi ka tirsan xisbiga waddanka Ethiopia marti sharaftana kamid ah macallinkaygan waa kaasa wax ahaysta waa degree Soomaali hadda dhahdid karate baraa oo degree ahay karate wuxuu iga qaanaa waxyaabo wax degree laga qaadan karo lama aha laakiin qofku wuxuu fahmi karaa markuu intuu meel taga liiraho qofkan hayaa awoodiin muxuu yahay degreegiisa siduu yahay imtixaan dad ma ka qaadi karaa sawiradan aan u jeedin waa sidaas aniga iyo ardaydi iyo macallinka shahaadada sharaftii waxyaabaha howlkarnimadii Soomaaliya markii macallinkayga ka gudubtay sheekada oo ay u gudubtay dawladda in imtixaan iga qaado oo shahaadooyinkayga kuuri laga keeno oo liiraha waa qof degree ah oo Soomaaliya oo hadii loo baahdo Soomaaliya markuu tago dawlad kuuri iyo wasaarad Itoobiya wax walba hadii loo baahdo waa laga caawin karaa Ahmed waa qof sharciyeysan oo noocaana markii la dhahay waay sawiradan ka bacdi sawiradan iyo waxyaabahan markii ay ka gudbay waxa galay qaban qaabadii Soomaaliya inaa soo aado waxaa sameystay sawiro oo ardaydii ay ku macsalaameynayo waa tan hooyaday waa qofka geeska waxay sugeysay maalin inaa gaaro in la dhaho Ahmed waxay sugeysay maalin inaa gaaro Ahmed waa macallin wax ku barta waddanka Itoobiya Soomaaliya hadduu aadana macallimadiisa ay tahay mid sharci iyo aan graduation lagu wadin waxay u suurta gashay 6 sano ka bacdi waxay u suurta gashay 6 sano ka bacdi inay sawir ila gasho anigoo macallina iyadoo 6 sano wax barashadiida qof kale hadda dhigi karo iyadoo iga gar qabtay malaha hooyaday waay marka sawirkan waa macallinkaygii familkaygii hooyaday waa u jeedin kulli waa faraxsanahay qofba waxba ku farxaan maalintaas ay farxad ii weynad mid ii dhiman ma sheegi karo laakiin intii aan soo dhaafay maalintaas ay ardaydan aan u jeedin waa arday gaaraysa ilaa iyo adiga 120 arday waxaa la igu tijaabiyay qofkan Soomaali hadduu tago horta dad wax ma bari karaa nooc kasta imaanayo dad waxa imaanaya waalidku dib badan yihiin dad yaryar imaanaya dad waaweyna imaanaya dad jirna imaanaya dad caafimaad qaba imaanaya waxaa la diray inaad dad wax baro gudaha Itoobiya san meela furay waqti wixii ugu soo aaday aan caadiyan san meela furay hal qof oo san meel wax ka baraayo waxa ay suurta gashay xataa meelaha qaar waddankii ma taqaanid waddaha dii xorinta xataa ma warwareega kartid waxa ku qasbantaa waddadii xorinta intaa baawarka intaa ka digtay aad ku lugaysid waxa ay suurta gashay santii meel ka bacdi in aa baro ardaydan oo la dhaho howlkarnimadiisa uu ka soo baxay macallinkayga uu banaanka iga maro dhahay hayay sanadkan haddii ardi qalin jabisa soo saartid iyo haddii kaleba kulley waa socotaa laakiin tan adiga waxay kuu tahay dhiirigelin weyn si Soomaaliya markaa tagtid aa u soo saari kartid arday Soomaaliya boqolkan qof waxaan rajaynayaa hadda inay booskooda boqol Soomaali ii galaan maxaa yeelay boqol qof hadda haddii aa meel ku haayo waxaa ka badbaadiyay wax badan waxaa laga yaabaa 10 inay taariibi lahayd 10 qori qaadan lahayd 10 wax badan boqol qof oo la badbaadiyay Soomaaliya shaqo weyn waa qof kasta waa qabana hadduu dhaho waa adag tahay boqol qof oo aadna waxba ka helaydin oo qof wax kugu siinaya uusan jirin oo fansiiskood xataa qof ma fansii kartid maanta inta taekwondo hadda dharkayga idinku fansiinayo kulli waa arkaysii markaa soo gala laakiin haddii luuqad ahaan lahayd taekwondo aad dhihi lahay dad badan hoos ku wiidi lahay maxaa waaye siyaasad miya laakiin shaki inuu ida gelin dhara wataa waa ogtiin dharka wax ku soo xigo waa boodboodo laakiin boodboodo diyaar u waxaa kale oo ku fikiray sawirkan u jeedin waa
garsoore inaan noqdo Soomaali wadana soo aadaysa qof kaaga soo horeey malaha wax walba taekwondo ku saabsan qoraal wax walba inaad taqaanid even hadii dad wax aabirtid inaad garsoore noqon kartid hadii ciyaal Soomaali ah weedid xaga garsoorinimada inaan xogaa lagu liidi karin oo aan hadhow dhahaynin garsoorinimada aanag international ka manihin waxa u bartay garsoorinimo koors inaad galo waa kaasa sawirkaas kale cunuga yar waa show toban cunuga yar riis ah ku soo baxay liiri tobanka cunuga yar riiska bandhig laga yaabo sameeyaano maanta marka waxa ku kala soconahay toban cunuga Soomaaliya hadda inta keeno inay wax sameey karaan taasna waxay horseeday wiilkaas riiska inaa 2000 qof oo Itoobiyaan hortood wax kula sameeyay wixii dhirigelinaysa inaa 100,000 Soomaali hortood wax ku sameey karo sawirkan asigana waxa waaye waxyaabaha filimaanti waxyaabahaas lagu jiro Soomaaliya markii loo karate dad aanan anaka wadankeen u dhalan laakiin barnaamijkan yaqaano afka la wada saaray waxa la yiraahdaa karateha hebel iyo wixiisa waxa idana islahay bal hadii kugu suurto gasho karateha Soomaalida marka la ama taekwondo inay dhahan xasan oo adiga wax bartay ama cabdi oo ardaydaad ah ama adigu axmed mid kamid ah saddexdiina haduu soo baxo muhiim waaye aniga bisin soo baxma qofka wax baray xataa birri hadii filin intuu sameeyo la dhaho Soomaali taekwondo marka lagu soo xasuusto wax weyn waaye ma aha aniga bisin soo saaro waa duqoobi karaa in barnaamijyadeena hore wax ay hadda qofka marka dhahdid aan waxa ahay macallin wuxuu ka fiirinaa inaad tahay contingent lixdan jir maxaa macallin uu noqdaa certificate kuma waxa lagu qoraa shuruud qofkan inuu yahay contingent kuma qorno marka sawirkan asigana waa saas sawirkan ka hooseeya asigana waa anako ciyaareyno ciyaar qofka ciyaar kulli si aad u noqdo qof haddana ummada Itoobiya inuu arkin markii qofka ciyaar la fadhiisana waxyaabo gaar ah qof daneyna inaan ahayn oo muhiimadeedu ay tahay sportskan in aad ahay qof cilmi u leh buu ka qori karo ciyaartiisa dagaalkiisa sheekadiisa faansiiskiisa sawiradan u jeedin waxa waaye ciyaalkii aad idhahay waxba baray haddii aad ii sheegay ciyaalkan waxa waaye qaarkood wiilkaasi riiska wuxuu jiraa adiga shan jir asoo saddex jir oo bilaabo cashir labadaas sana ana baray wuxuu gaaray ilaa iyo dugsi dhexe camal asoo u qiimeysana kasoo tagay maalintaas soo baxay xaflada ii qabteen wuxuu dhaheen intee aad irtaa meeqa maalin ka bacday soo laabanay waxaa soo ma laabanay aniga meesha kiimida u laabto waa dhamaaday waxay dhahayn haddii aad dhamaatid Soomaaliya markaad tagtid waxaa qabanay taekwondo aad dad baraha dhahay Soomaali ciyaal yari soo dhargisanaya maa joogay dhahayn anaka camal ciyaal yari soo dhargisanaya joogaa dhahay Soomaaliya insha allah markii aad wax barane adigoo soo weynaad adiga kulan saaxiibtinimo insha allah isku kiin keeni doonaa kabacdi aad baranaysaan hadda waxaan u malaynaa haddii ay suurto gasho in aad idato soo video si hadda dadka aad wax u barayo Soomaali wax badan dibku waxa waye in lis aamin wuxuu dhahay in lis aaminna karoon qofka wax qabadkiisa xogaa wuxuu ku fiican yahay inuu ka sheekeeyo waa fiican tahay oo intii shaaq wax ku fahmayso intii nashaaka kulli inaa wax ku fahantin qasab maaha xumaatana maaha in qaarna ay arkaan sida wax loo baraayo dadkan Soomaaliyeed qaarna ay sheekadeeda fahmaan qaar dharkayga ay fahmaan qaarna magaca ay fahmaan marka hadda waxa codsanayaa kan waa anako ciyaalka si ay waxaan u jeclaadaan maadaama horeen ay waaqoon ugu caajiseen waxa u sameeyaa maalin in aan la yidhi u wado maalin aan la sheekeysto maalin aan wax baro marka wax baraya ma aha in taekwondo bismi bari kartid sharciyey leedahay qofka inuu dhaqankiisa ka tagmaa inuu diintiisa ka tagmaa calankiisa inuu hilmaamo ma aha inuu dad kula dagaalamo ma aha inuu qof dhaqan xun haysta yama waxaasoo dhan dadka kale meelo kale inta badan inta lagu soo baro ay iiku yaqaan ama buugka akhriya ku imaanaan hadda inta marka wax ku baraayo buuggii anaa u akhrinaya aniga
aan wixii dhan ana baraayo maadaama marka waxyaabahaas badan maalin kasta aan casri u dhigeynin maalin inaan u sheekeyo maalin liida aan geeyo waxyaabo badan oo xataa taekwondo soo galeynin inaan baro maxay ila dadkan waxay fiirsan inta badan feeling waxay feeling lagu sameeyay toos rabaan toos hal mar lama sameyn karo inaan baro Soomaali marka imaaday waxa bilaabay inaan raadiyo marka dad badan oo Soomaaliye waxaan aabaray si aan ku bari kara Soomaaliye bil xamarna aqoon ma u lahayn anoo yara liga waday ma kala aqoonin qofkii xataa Soomaalinimo kugu saacid lahayd ma yaqaan barnaamijkan aan taekwondo hadda dhahdid asigii fansiiskiisu waa inaan dhowr maalin la fadhiisatid aniga magaalada kala aqoonin waxa raadiyay meel lagu barto taekwondo Soomaaliye oo sharci oo ciyaal certificate laga siinayo xumaato aan la baraynin dalkooda iyo dantooda inay ku anfacaan la barayo waradii muddo bilow ugu qaadatay meel waxa marka tirsan inaad tag oo dhahay yaa wada barnaamijkan yaa waa waay waxa ay soo suurtay gashay inaad raadiyo hadana dad aan waxa ay sidahay hadana waxa ka caawisaa in barnaamijkan waxa ka kaashataa dhinaca isboortiga wasaaradda ama olombigu xiritaan noqoto ina wixii ka caawiyaan iska dhaaf aniga caqabad waxa ugu noqotay in aniga isbaro warqadahan maxaa waay Soomaali qofka markuu meel soo aadayo oday adeerkiisu raadiyaa xal dhibaana ama nin wasaaradda ka saqay aniga xildhibaan iyo wax walba waa soo qaatay markaana wataa kooba wataa een waxa wataa shahaadooyin 28 shahaadaa wataa qof aaminay ma laha qaar af kuuriyaan ku qoran in adeeradii aan waa soo qaatay laakiin ma in adeerro wadanka markaan laga yaqaan ma aha waxa caqabad igu noqotay in laga caawiyo iska dhaaf xataa qof inay isfaham weyno bas meel say u taala loo yaala waxa dhahay meesha waxa u baahan tahay ficil shahaado uma baahan shahaado maalintii la gaaro hay shahaadooyinka guriga dhigta waxa raadiyay haye xamarweynaa tagay waa bariya tagay yaa raba barnaamijkan yaa xiiseen oo hali raadi waa leekeen ardaydii siras la qaadanay waa bilaabay barnaamijkii een waxay dhahayeen inta ka timid Ethiopia waxay isdhahayeen dadkan meelahan ka imaaday waa dad een dadka lamid aheyn way libistaan waxaabaani sameeyaan ani maanta ugu horeysa meel boor asla tagnay waa la raftay inaan la rafto boorkii waa laab wax walba aniga waxba ma arkayn iyakiin wuxuu noqotay inayna baaqanin oo waxaan aabaray ay yihiin wax anigana ka faaniin oo shaqadeeda maalin walba inay ku xirmaan qof bu qof u sheego waxay ii suurta gashay ilaa iyo 20 arday markaas inaan isku toosiyo aniga oo xataa aan dharkii xataa Soomaaliya raadiskiisii dib waa ma aqaan systemkii meel kale ka shaqeyn jiray meel kale imaaday dalkii waa ahaan bis wax ilaa maanta intee ka socotaa intee u socotaa wax ilaahay ma leh sawirkan u jeediin waa qaar ka mid ah ardaydeeda markii aan la sheekaysanay waxa kala sheekaystaa say u arkaan waxaan say ka aaminsan yihiin maxay u damacsan yihiin wiilashan wiil ka mid ah laba wiil oo ka mid ah mid markuu imaaday wuxuu dhahay aniga waxa deganahay degmada boon dheere waa dagaal badanahay waxa rabaa in dagaalka wax iga birtid maxay yeel ciyaalka xaafada dhan waa isku cusanahay ay soo dhowba dhahay dagaal waa lagu baraa ciyaalka xaafada waa isku degaysiin tartiib muddo bil markaa waday cunugii ka bacdi waxay suurta gashay inaa ka dhaadhiciyo fikrad dagaalka inuu inta joojiyo oo dagaal asiga barto nafsi ahaan wixii naftiisa soo weerara bis ah oo hadhowna noqdo qofkii aniga iga bedeli lahaay hadda hal meel wax ku baraa markaa degmooyinka iyo ay ugu gudbaxan rabo inaa gaarsii rabo qofkii boon dheer iyo mateli lahaa inuu noqdo oo qof akhyaara oo booskiisa ka soo baxo noqdo wixii uu la dhacay uu bilaabay hadda wuxuu ku jiraa ardayda hadduu ilaahay raadiyo 15 ka inaa xaflad u qabto oo qaybti u horeysay oo meesha ka qalin jabisa ardayda ka dhigi rabo marka waxa ii suurta galaysa markaas inaa ka furay fikradiisii wiilashan wiil kamid oo yaris asigana waxa waay sidoo kale xaafadu asigana dibloog u ahaay dagaaloob u ahaay waxa u maleynaa waxa loo keenay maadaama uu dagaal badan yahay wax la gaarsiinin hal baro dagaal ma dhaafay kulli kor hoos walikeen asigina waxa baray taekwondo inaa ugu qiimeynaa iskoolka hadduu kaalin koowaad ka soo galo inaa inta suun fiican ka siinayo hadduu oo iskoolka kaali hebel ka soo galay inaa akhlaaqdiisa inta ka toosinayo barnaamijkii iskoolka markaa u galay wuxuu ogaaday waxaan inay yihiin taekwondo markii la baro iskoolka hadda iskoolka xataa in lagu qiimeynaayo oo qofka hadduu yiraahdo aniga galaaskan ahay shahaadadaana wataa kaani koowaad soo galay inaa anigana dhiirigelin iskoolka inaa ka reemaa sportska in lagu soo jeesto iskoolada lagu soo jeesto ma in aad dhiirigeliyo iskoolkana suu xoog u saaro intana oo dhiirigelin uga haysto ardaydan saas waaye waa kuwana markaan anaga wax baranayna maasha Allah markaan waxna la ka duubay waxa waaye waxa bilaawnay barnaamij Soomaaliya maadaama aan laga aqoonin gudaha in hadii wareysi waxna la ka gudbiyo banaanka hadii la ka aqoonsado in ay muhiimad noo tahay maxaa yeelay dadka banaanka marka ku aqoonsadaan dhaw waxyaabo badan waxyaabo dadka tababartid qaran ahaan inaad u diyaari kartid inaad kulamo saacad la miciyaari kartid iyo anaku caadi u baranayno taekwondoga meesha aan ku barano waa meel ka tirsan magaalada Muqdisho qof kasto noo imaado waa wuxuu arki karo oo dhigi karo hay waa tagaa in meeshaan san waaye Soomaaliyeena maanta waxa isleeyahay intiinan waa bartay taekwondo oo saaxadda dadku u sheegayo
وأوشي كرتينه وحقيقة بعبيس عقبة ديراد أو تايكوندو وام حمارك صدر كان موتي قفك وأنا حمارك أدهدت تايكوندو فير واي جبان إنا أدهدت قصب واي قفك استلم لي كرت قف وين أجرو حمارك صور كان أسيان وأناكو واحد برنا هنا and محيها حمارك هدف كي حد إن سومالي سوشو قلر بتايكوندو وواح أو دقاله عديس لوفيريو لقولي كرو ده داسي قاسو تبرت واح كست كاسو جاره عادي قاعد أنا قف واح كوسينين أو سومالي نمو إيو Somalia boss kan waxa jira dad badan adduunka Soomaaliya marka la dhaho dhahay Soomaaliya dagaal ka jira waxa ku taala Afrika qaarna ma yaqaanan bo dad waxa jira adduunka millionaire ah oo dad badan oo xiiseynayo taekwondo marka dadkaas haday arkaan dadkan inta adduunka taekwondo ka xiiseeyso Soomaaliya way arkaan waxay u baran dhinac wanaag ah maalin kasta hadii anaku Cabdibil saarna la sawir sida gabadh sheegays anaku saane mana hisaas ma ku baranay sawirkan hada qofkii arko oo xiiseynay taekwondo Soomaaliya markal dhaw wuxuu ku bartay wiji wanaag ah taekwondo ku bartay muko baranin iyo qor wadato muko baranin iyo taariibayso intaas in la ku bartay ma aha muhiimada waxyaaba hadda aan aatix gelin weey waxa way Soomaaliya wax badan ka jiro taekwondo gan hadda si aan u gelinayo aan Soomaaliya qofka hadii aaniga amaanta banooni ciyaaro ama orodyahan ahay ama basketball ciyaaro even wax kasta dhici karo qofka bini'aadanka hadii lugtan qofka ka go'do sportiga maanta soo laga bixinaa waa soo iska bixin hata waa laga bixinaa jiis waay and jiis wajira qor wato jiis dukaan jooga wajira waxaas dhamaan laga bixiyay sportiga wax maxaa looga bixiyay sportiga waxa looga bixiyay waxa la iska dhaadhiciyay qofkan jiiska ma sameey karo wax ma la isku dayay haddii ilaahay raadda haddii suurta gas waxa rabaa inaan soo saaro dad ama lugaha ka go'an ama gacnaha ka go'an oo taekwondo ciyaaray and dad badan ay waxa la tahay waxyaabo oo aashucunayni laakiin markii asaas sameeynaa waxa rabaa inaan sameeyo boor dad hadda koor Itoobiya ku kulanay oo seminar waxa wada qaadanay oo aniga level kiga second degree taagan heer jaamacadeed oo hadana lugta ka go'an ama gacanta ka go'an marka ma aha qofka sportski sports soo salaahay maxaa u bedelay sportski wax kale sameeyna muxuu ku bedeli kara sports wax fiican waayo qofka in wax barto laga nabad galo qof sports qofka sports aad daatriyad hataa waxa way safiican ku tixgelna sportski kaali weyn oo maskaxdiisa ugu jiray lugaha ka go'day kaali weyn ugu jiray gacanta ka go'day wax si uu noqday maxaa u bedeli kara booskii qofkii waxaan wax lagu dhisay wax oo iska maagama nin banooni 10 sano ciyaaray lugtu wax ka noqonayay banoonigii maalintaas ugu dambeeyso ma la raadinayo laakiin filimaanta markaa ka fiirsanayno dad lugaha go'an oo wax jilaayo waa fiirsanayna lacag ku bixinayna maxaan u diiday dadkeena Soomaaliya inaan isku dayno ma la raadiyo haduu ilaahay raad waxyaaba aan raadinayo waxa waaye inaan saas dad ay raadiyo dadkan waa lugay inay wax baran karaan inay boodboodi karaan waxa kale oo noor inaan raadiyo ciyaarkan aan u qorsheeyay haddii suurta gasho waxa ahaada qof kiligiisa oo dhinac walba kiligiis ku ah baawar hadda soo raacay kiligii ah hadda boorsoota kiligii ah meesha markale waxa qaay kiligii ah hadii wax la baray qof kiligiisa haddii suurta gasho inaan noqono xataa in Soomaaliya wax badan laga aaminsan yahay dadku waxay ka aaminsan yihiin sports marka la dhaho waa ogaa waxyaabaha cool is weydiinaa adigana waa taqaan hadda idin ilaa maanta sports ay su'aalaha niyad aga salaadeen aan hamigeen wuxuu yahay marka in dadkan la geeyo booskii Soomaaliya looga baahnaayo olambiga la qabtaa in afrika la qabtaa wax walba la qabtaa booska soomaaliya joogorta ma la isweydiin waa ogaa hadii ay taa wax inta qaraabna ma la isku geeyo tigidada la qaadan karo waa la geey lahay ma la geey karo yaa joogorta maanta ma la isweydiin maanta wax jooga ma laha way banaantahay hadiina birri lagu hor istaagi doonin dadkan intee ka keentay intee saan waxyaabo yaris waxa rajaynaa in soomaaliya aa ka bilaabo in sida nairobi ama adisabo kale saddexda geeska afrika kale in kulamo saaxiibtinimo iyo waxyaabahaas aa ka codsado sida ethiopia kale waa ka codsaday in kenya kale intaa ka codsado ciyaalka markaa hal sano laba sano ahaayo kulan saaxiibtinimo aa ciyaarsiiyo kulan saaxiibtinimo markii ciyaaraan waxaa kuu fududaanaysa inaa kulamo kale ciyaartid anigana hadduu ilaahay yiraahdo dhibka u soo maray taekwondo in aan ii ka marin oo taekwondona soomaaliya laga aamino wax caadi oo sportska sida banooniga kale banoono qofka hadduu ciyaaro ama ila dagaal la dhaha saas oo kale qofka hadda taekwondo meel hadda uu ciyaarku wax soonaan waxa la aan iski celi soo bax ma qofka sportska qof saase maalin waxa aadnay meel xaflad lagu qabay ciyaarku wada inay bandhig ka soo sameeyaan waxa jooga ciidan badan oo meesha waardiyeenahay oday ay mid wuxuu yiri waxa ahay commandos waxa u baahanahay inaan iska celis maadaama aad tababaran tahay haya ayuu iska celinaa soo diyaar galow commandos uma tiid ha ama qori qaadanay ama soo diyaar garow haye okay uu soo istaagay wuxuu yiraahay iska cili diyaar ma tahaa diyaar aha gadaal ugu shikay waxa yiraahay raali noqo adeero miska ka cali kari dagaalkii kamid tahaa dhaa raali noqo amay dhaaf marka waa maasintiin adigana sawirada ugu dambeeya daayada soo waa kuwana
sawir kan waa wixii igu horeeyay ee kala footi waxyaabaha si meel ah ka arkay hamiga igu horeeyay waxyaabahan igu dhashay waxaana la sameeyay marka arkay 6 sano ka bacdi aanu sameynayo liida joogo adigana waa maasintiin waxa idinka rajaynaa in fikrad fiican ina ka aamini doontaan waxyaabahan hadduu Ilaahay yiraahdo maasintiin